marka aan dhaqo si fiican biyaha ugu dhaqo oo nadiifiyo kadib laba mar iyo saddex mar camal aa ku cushanaysaa xataa markii aad dhaqanaysid marka koowaad waxaa waaye waa iska dhaqaysaa markaa dhaqdi nadiifisid kadib biyihii horaa iska daadinaysaa saxankeeda waa iska raacanaya labaad oo kale waa ku cushanaysaa haddana ku roshatid si fiican baad u nadiifinaysaa waad ka raacanaysaa marka su-aal ay idiin tahay si markaa ay dhallinyarada soomaaliyeed inta badan ay uga faa'idaan muhiimna ay u tahay dabcan kan laftirkiisu wuxuu ubahan yahy biyo lagu shubo oo suu u jilco ilan markii fridge hilibka laga soo bixiyo wuu adkaanayaa iyo mindidayda programkayga marka saasu hadda ku diyaarsan yahay maxaa ii dhiban in hilibkayga aan la soo baxo aan jarjaro karootadayda iyo cunigii aan jarjaro yaanyadeeda aan jarjarto kadibna dabkayga aan shagax ku siiyo shagax markaan ku siiyo briiskayga aan diyaariyo kadibna in yaroo macaan aniga caruurta aan sii cunno markay imaadana qaandadeeda waa diyaarsan tahay intaan hadda aan samaynayo oo brogram adinka aan la wadaagayo ayadu war kama qabto ma oga macnaha ayada lama socoto macnaha waxaan rabaa markay timaado wixii os dul saaran inay u timaado si ayaduna ay farxad ugu noqoto maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ilmihii maanta inaysa xalidhan laga yaabaa qayb ka mida inaysan seexan oo caruurtii midba soo kaco mid caana siiya mid wax laga bedelo saakana ay sidii ku baxday intay quraacdii noo samaysay erar hore ay baxda xilligaa marka markay timaado inay haddana shaqo sii gasho alaab sii jarjirto dab ay sii shido jiko ay gasho ilmo ay ula dhaqdo way ku adkaanaysaa laakiin wixii oo diyaarsan iyo brogramkii oo isdul saara markay u timaado farxad bay dareemaysaa halkaana waxaa ka dhalanaya shacayl iyo maskaxdeeda inuu ballaarnaato mar baaba kalsooni buuxdana ay kugu qabto mar kastaana ay ogaato cunugeeda haddii ay ka tagto in ay hooyo kale guriga joogto ilan waa aabihii oo booska hooyada bedelay taas ayay macnaha ka saacidaysaa howlaha noocan oo kale oo dumarka loo qabanayo haya hadda ayadu ma oga laakiin markay imaado ayadoo faraxsamayda tusi doona bidnillaahi kariim marka gabdhaha shaqada waa inaad ka bedeshaa hadda cunadan aan samaynayad arkaysaan waa hilib shiidan iyo macnaha waxaa waaye barandhe iyo karotoyaroon isku jirjiray marka waxaan ugu talagalay cunada maadaama ilmuhu aysan xamili karin cuntooyinka ay dadka waaweyn cunaan tan ilmaha ayaan ugu talagalay baasta makaroni inaan ku siiyaana rabaa ila socda marka intaasoo dhan hadda tusaale waxaan idinkuu keenay wax kale ma aha waa in macnaha waxaa waaye aan isku dayano maadaama annaga hadda aan u taaganahay arrimaha qoyska iyo kalsooni abuurida iyo guriga suu u dhisnaan lahaa inta badan barnaamijkanagu ku saabsan yahay waa in marka lagu daydaa ragguna ay dhiirigelin u noqotaa dumarkana ay kalsooni buuxda u noqoto si macnaha waxaa waaye ay u helaan rag ay ku kalsoon yihiin oo guriga ay kaga dambeeyaan oo macnaha waxaa weeyaan guriga usii joogo soo marka waan jecelnahay in aad nala sii joogi doontaan isla markaasina barnaamijyadan iyo kuwa kale ee soo socda baad si fiican uga bogan doontaan hadduu ilaahay yidhaahdo marka hadda waxaa noo soo socdo anigoo cuntadii diyaariyey anigoo hawshii galay isla markaasina caruurtii qadaysiinayo markaan qadaysiiyey kadib ayadii imaanayso timihii caruurta aan u sameynayo waxaasu dhan baa noo soo socdo marka barnaamijkan waa barnaamijkii koowaad qaybtii labaad iyo saddexaad baa noo dhiman waa karsanay waa diyaariyey maasha allah qadadii aniga iyo ciyaalka waa hadda ayada waa udamaalata yaqaano sida ugu jiraan gashaantadii midkamid aa soo baxday ayada waxay u daboolan yihiin anaga kaanagii waa kana badan mooska waa naga badan tahay haddii macnaha waxa waaye aan fiicano aniga ciyaalka maasha allah marka ragow ku tusaale qaata oo dumarkiina guriga kala shaqeeya intaasoo hawla marka waxaa u sameynana wax kale ma ahan waa inay ku daydaan asxaabteena ku taxan jenaalkeena quruxda qoysku in ay hawsha guriga ka jirta keliya aysan u oolin dumarka ay u taalo ragga iyo dumarka labadaba maxaa yeele hooyadu markay maqan tahay inaad saacidaysid qayb aad ka tahay haddii joogto inaad saacidaysid qayb aad ka tahay caruurta markay kaaga jirta inaad adugu siiyaysa qayb aad ka tahay ogow keligeed ma aysan dhilaadaa labaday waana jecelna mar walbaabana waxaan intaano dhan aan usoo gudbinayno romantic usoo gudbinayno waxaanu jecelnahay haddii aana quruxda qoyska tu in ay soo baxaan somali romantic peop abham ham ayaab hab cunto ham mama baba cunta ku siina okay bismillah ahama haddii marka noocaasoo kale macnaha waxaa waaye ciyaarta caruurtaada oga hayso oo adiga macnaha waxaa waaye caruurtaada aad ugu dadaashid
hooyada inta badan waxay dareemaysaa naxariis bay guriga ka dareemaysaa, waxay guriga ka dareemaysaa oo kale farxad, waxay guriga ka dareemaysaa in macnaha ay heshay garab kaloo ayada bedelo. Haddii marka inta ay isku hesho hooyada markay baxdo ay bannaanka aado oo kale iyada oo macnaha aanan welwel qabin ama murugaysnayn, aanan ka cabsi qabin caruurteeda in ay macnaha dhibaatoodaan ama arrimo kale ay la soo dirsaan, iyadoona ka cabsi qaban bay guriga usoo laabanaysaa. Qaabkaa nala socotiin oo channelkanaga u taxatiin runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waad kaga mahadcelinaynaa juhdigaad nagu bixinaysaan iyo waqtiyadaad na siinaysaan. Soo marka aabayaashu inta badan waa inay dareemaan in macnaha waxa waaye maqnaanshaha hooyada aanan guriga laga dareemin. Maqnaanshaha guriga waa inaanan hooyada maqnaanshaheeda aan guriga laga dareemin. Aadna ugu mahadsantihiin qaabkaa nala socotiin. Ragga soomaaliyeed siiba macnaha ku dadaalaan baaska hooyada inay galaan oo ayada ay bedelaan. Waana ku mahadsantihiin videogan iyo kuwo kale oo idin soo wado oo dal socdootaan. Intaa barnaamijkan mid labeed dib isugu soo laaban doono, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.